waashan kale qof dumar ayay ka timid waxa ay leedahay sheekhow nin ayaan guursaday sanad wax ka badanna waan isqabnaa wuu iqancin waayey oo dhanka gogosha iga qancin waayey markaan waxaan ku iri furin ayaan kaa dalbanayaa oo inaa ifurtaan rabaa waxa uuna ii leeyahay haddii aad furin iga dalbato naarta ayaad galaysaa maxaan sameeyaa sheekh Okay, qaybta koowaad horta gabadha waxay tiri nin hee maxay tiri maxay tiri nin ayaan guursaday inaan guursaday intaas waxaan rabaa waxaan ku weydiinayaa inaan hubsadaan rabay nin aan guursaday su'aasha meesha taalla horta nin gabadha ma la guursadaa mise ayaga nimanka guursado dhaqanka aan naqaano gabadha waa la doontaa mise iyadaa nin doonato gabadha la doontaa marka gabadha hadda waxaa soo baxday gabadha waa isnaqaanay nin aan guursaday nin aan qabay nina isfurnay nin waxyaabo waxaa jirta oo ninka leeyahay jirta kuma qabsan karteen si fiican nina iguursaday hadalkaas marka hore meeshaas in la saxo waay nina iguursaday iyadana sharaf ay u tahay iyadana sharaf u tahay gabadha meeshii feminism karaadsanays anaa waxaan iyadana sharaf u tahay in la guursado maaha nina guursaday macnaheedu waxaa waa iyada lacagta bixisay iyadana ninka doonatay iyada guursatay waay Okay, tan koobaad ninaan guursaday inay tiraa hawaaye ninaan guursaday ninaa iguursaday inay tiraa ninkii aan guursaday firaashku ku qanci waayo Soomaahan hadii tiraa hawaa oo iweydiisan ifur wuxuu la naarta gelaysaa naarta ayaad gelaysaa Okay, qaybta dambe ninka waa ku qaldan yahay naarta gelaysaa waa ku qaldan yahay tan koobaad naarta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala gacanta ku haayo qof naara gelay lama dhigi laakiin waxaan dhigi karaa amalkan amal xun waa naara lagu gala ama jan ama amal waaxsana janna lagu gala haddii kale laakiin naara gelaysa qof ma dhigi karo taas tan koobaad waay tan labaad gabadh walaashay hadii ninkan ku guursaday haduu ku qanci waayay firaash uu ku qanci waayay oo rabtid inaa iska furtid xaq ma u leedahay the answer is yes boqolkiiba boqol xaq u leedahay waa weydiisan kartaa niyahu kuguma qanci ima qancisid ifur wuu diiday maxkamada ugu dhowaa tegaysaa asoo indhihiisa shan laga fura barya ma jirto wuu diiday asigoo indhihiisa shan laga fura hadduu qanci hadduu yiraa haa waa sax waayo kuma qancinin hadduu laakiin inkiro oo yiraa quraani waa qancayda oo yiraa kale markaasaa waxaa soo gala third party soo gala oo dhakhtar in la keeno in la weydiiyo kale laakiin hadduu yiraa kale yes ani ma qancin kari ma hadduu yiraa kale idan tala uma baahni waa wuu ku fura hadduu diiday inuu ku furane xoogaa lagaga fura hadda hartina ku qanacdin oo tiraado iska sabraane oo awooddeeda leedihid ma rabi gabraani waa ku sabraa fidna kala gadaala kala ma fiicno axdi ku yar laakiin xaq waa ulaadahay inaad tiraahid ifur hada firaash wax ugu muhiimsan waa hal wax ninkii intuu san guursan iyo gabadhintiisa guursan meel ay seexatana way haysatay waxay cuntana way haysatay ninkii intuu san guursan meel uu seexay wuxuu waa haysaa waxa la isugu yimid reason why labadan qofood waxay isugu imaadeen ayagoo mid walba meel haysto oo hal guri loo sameysto waa one reason shahwada xalaal in lagu kala guto qofka inuu ku dhoorsanaado qoftan ku dhoorsanaado arruur ilaahay maa shakin intaas hadii intii la waayo arruur ninka duu arruur dhalaynin gabadha way dalban kartaa furitaan ninka dee sariirka waa furitaan way dalban kartaa marka nin gabadha sidoo kale arruur dhalaynin ninka wuu dhihi karaa macasalaam waa amanaa kana guursana ama fasax wuu dhihi karaa saasaa labadaba waa samayn karaan insha allah tacaala wallahu aclam su'aashan kaleeto waxa ay u dhigan tahay lacag deyn ah ma ka soo cimiraysan karaa lacag deyn ma ka soo cimiraysan karaa dadka jira oo khayr badan oo dhahay oo kale waxaan rabaa inaan soo cimiraysan waqti aan inaan ka faa'iideysto deyn adigu lagu leeyahay ma soo cimiraysan kartaa haa waa soo cimiraysan kartaa hadaan lagu dhaginayn midalan deyn $100 aan kugu leeyahay kunku deyn waa ku taagan kunkii dool isiiyan ku dhawayaa adin cumar rabtayna aadid kiigina isii sidaa ku leeyahay laakiin hadaan kunku leeyahay waqti aan sanad kugu qabtay waqti aan isiinaystaas oo kale wax dhimma laha diinta laga soo cumraysan kara waxa diinta lagu dhagan yahay wax laakiin diin shaqan bilaabuye ama jeega iga kala go'a 500 iga dhana tiibro 500 tiibro ku darsan oo soo cumraysan ama banaanta yes waa banaanta wax diidaa imala insha Allah taala diintaas oo si dhaqsah badan iska bixi wallahu aalam